calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid soo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furud daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaadaha qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog fadeexad culus ciidamada harmacad oo la ogaaday markii ay meel weeraraan inay qalabka iyo wax walba oo gurigaasi ama idaacaddaasi yaa laga qaataan lix arrin oo laga fahmay wareysi xasaasi ah oo laga qaaday askari ka tirsan ciidamada harmacad kadib markii ay weerareen raadiyo mustaqbal isla markaasina wax kasta oo yaalla ay qaniimaysteen ereygaasi ayaa si weyn loola yaabay waxaana adeegsada ururka al-shabaab xildhibaan axmed macalin faqi ayaa falaqeyn ku sameeyey waraysi uu bixiyey askari lagu magacaabo siid cali ka oo sidoo kale ah kaamirmaan ka tirsan ciidamada harmacad isagoo ka jawaabaya eedeymaha ah in mustaqbal raadiyow qalabkeedii uu qaatay shaqaalaheediina uu jir dilay waraysiga askari ka tirsan harmacad oo ka warramayay dhacdadii lagu qaniimaystay xarunta warbaahinta mustaqbal waxaa ku dhex jiray arrimo halis ah oo aan ciidan qaran laga filan karin koo wuxuu isticmaalay eray qaniimo oo ah eray ay kooxda al-shabaabku si xun u adeegsadaan marka ay xalaalaysanayaan xoolaha dad ay aaminsan yihiin in ay yihiin gaalo wuxuu sheegay in askarta hantidaasi ku qamaamtay uu qof walba wixii uu qaadan karo u fasaxan yahay oo aysan jirin isla xisaabtan iyo tirakoob lagu sameeyo wixii meeshaasi laga qaatay wuxuu sheegay ciidankaasi weerarada iyo howlgallada ay sameynayaan in taliska booliiska ee uu hoostago aysan wax war ah ka haynin wuxuu sheegay in ay beegsadaan warbaahinta isticmaalaysa ereyga ah madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday ama madaxweynihii hore kuwaasi liiska ayay ku jiraan waana la beegsanayaa ayuu yidhi wuxuu sheegay in madaxtooyada uu ka yimaado amarka ay uga howlgalayaan goobaha iyo shakhsiyaadka ay weeraraan wuxuu sheegay qaar ka mid ah idaacadaha muqdisho ka howlgala in weerarada soo socda ay ku soo wajahan yihiin isagoo sidoo kale magacaabay qaar ka mid ah hoggaamiyaasha mucaaradka guryahooda in la qaniimaysto in ay amarkeeda haystaan isla markaasina ereygani ah qaniimaysi ayaa waxaa isticmaalay ururka al-shabaab harmacad ayaa waxaa hoggaamin jiray farxaan qaroole oo hore ugu tirsanaa jiray ururkaasi al-shabaab la yaab waxaa leh askari ka tirsan ciidamada qaran inuu isticmaalo isagoo la qasbaynin erayo la mid ahi kuwa shabaabku sida xun ugu isticmaalaan boobka hantida dadka soomaaliyeed waxaase in laysweydiin mudan ciidamada amniga dalka in ay ilaaliyaan loo soo tababaray iyo in ay ka hortagaan argagixisada in ay noqdaan kuwo eraya dhibaayo farmaajo howlgalladooda saldhig looga dhigo amarkana ka qaataan xafiiska filla soomaaliya wiilkan dhallinyarada ahi ee waraysiga bixinayay waxaa ka muuqatay degganaan iyo inuu iska rogayay eedo si gaar ahi asaga dusha looga tuuray balse wuxuu daaha ka rogay arrimo dadka badankiisu aysan ogeyn laakiin in muddo ah dad xog ogaal ahi ay sheegi jireen si kastaba ha ahaatee ciidamada harmacad markii ay maanta telefishin ama idaacad weeraraan qof waliba wuxuu qaata asiga ayaa iska leh waxayna u yaqaanaan qaniimaysi taas oo sharaf dhac ku ah qarannimada iyo ciidanka booliiska soomaaliyeed taasina waxaa la dhihi karaa waa tuuganimo ama waa sidii shabaabka ay ku dhaqmayeen idaacadda mustaqbal ayaa la galay isla markaasina wax allaala wixii meesha yaalla ayaa la qaatay qof waliba wax uu helo xataa lacag haddii uu helo askarigaasi ayaa iska leh dhinaca kale musharax madaxweyne abshir feero oo falanqaynayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ku jira ayaa ku sifeeyey madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo inuu khudbisiraystay qarannimadii soomaaliyeed ayna qalad weyn tahay in warqadaha aqoonsiga uu ka gudoomo safiirka itoobiya maalintii shalay aheed ee isniinta waxayna meel ka dhac ku tahay qarannimadeena mustaqbalkeena iyo karaamadeena ayuu yidhi musharax abshir feero farmaajo waxa uu baarlamaanka ka hor sheegay inuu hannaanka doorashada iyo amnigeeda uu ku wareejiyay ra-iisul wasaare rooble iyo xukuumaddiisa hase yeeshee waxaa maragmadoonto ahi inuu isagu yahay ninka daaha gadaashiisa ka maamulaya isla markaasina uu yahay qofka iska leh go'aamada kama dambaysta ahi musharax abshir feero oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrintani ula muuqato jugjuglay meeshaada joog isla markaasina aysan wax xal ahi aysan soo kordhin doonin maadaama uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uusan diyaar u ahayn in awoodda qaranka oo dhammaystiran ku wareejiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble isagana ka soo baxo filla soomaaliya musharax abshir feero waxa uu intaasi raaciyey in ra-iisul wasaare rooble uusan qayb ka noqon hagardaamooyinka uu wado madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo oo doonaya inuu kursiga ku sii fadhiyo sifo aan sharci ahayn oo afgembi ciidamaysan ahi gabagabadii musharax abshir feero wuxuu uga digay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo wakhtigiisa dhammaaday iyo musharaxiintaba
inaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan loo gelin shaar siyaasadeed iyo mid qabyaaladeed toona, isla markaasina aysan qayb ka noqonin loolanka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, musharax Abshir Feero ayaa farmaajo ugu baaqay inuu filada Soomaaliya ka soo baxo. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah xafiiska farmaajo oo bilaabay in ay si toos u toogtaan ama ugu arsadaan generaaladii hogaaminayay ciidamadii gaduudsanaa. Xafiiska farmaajo irid kasta ay ka soo xidhantay ayaa hadda wada qorshe lagu qaarijinayo saraakiishii ka soo horjeestay muddo kordhintii socon weysay ee uu samaystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Saraakiisha la qorsheeyey in la qaarijiyo la dilo waxaa ugu horreeya Ismaaciil Cabdi Maalig oo loo yaqaano Ismaaciil Guray, tababar sare oo xagga hogaaminta ciidanka iyo dagaalka ahna ku soo qaatay waddankaasi Mareykanka. Waxaa kale oo ka mid ahay Jeneraal Saadiq John, Indhacadde Xaadule, Sanay Cabdulle iyo saraakiil kale oo qarsoon, isla markaasina fila Soomaaliya qorsheynayso in si toosi loo dilo. Qorshahan lagu diyaarinayo dilka Gaashaanle Ismaaciil iyo saraakiisha lamidka ahi waxaa maleegaya oo fududeynaya Odawaa Yuusuf Raage, Biixi, Saahir Jareere iyo Saciid Kambala oo qaraabo la ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo, isla markaasina asigoona wax tababar ahay soo qaadanin darajooyin uu ku tixay Farmaajo. Saraakiisha la rabo in la dilo waxay kala joogaan waqooyiga Muqdisho, Hodan iyo Howlwadaag. Waa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii mowqifkooda caddeeyey ee Muqdisho ka diiday muddo kordhinta, isla markaasina si weyn uga soo horjeestay Farmaajo, qalqalna ku abuuray, kana dalbaday baarlamaanka in sabdiga uu la kulmo, isla markaasina ka laabtay iminka ayuu qorsheynaya in qorshe dil ahi loo maleego saraakiishii ka soo horjeestay. Dhinaca kale, Midowga Afrika oo degdeg u soo magacaabaya Soomaaliya erge cusub, gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u soo magacaabayo wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Master Muuse, ayaa soo dhaweeyay go'aankii golaha shacabka ku laaleen go'aankoodii 12 Abriil. Waxaa kale oo uu soo dhaweeyey go'aankii uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Soomaaliya amniga doorashada iyo hannaanka doorashada ugu wareejiyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, ku go'aamiyey in ay magacaabaan ergi ka socda Midowga Afrika oo ka shaqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada. Warbaahinta Afrika ayaa hadal haysa qofka oo noqon doono ergegaasi, iyada oo loo badinayo John Mahama, madaxweynihii hore ee waddankaasi Ghana oo ka mid ahi waddamada ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya. Inkasta oo uusan Muuse Faki wali shaacin ergegaas, sheegayna in uu si dhaqso ah u soo magacaabayo, ayaa lagu wadaa in marka la soo magacaabo uu horey ka guda galo shaqadiisa cusub ee la xiriirta siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya oo uu ismari waaga ka taagan yahay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyey in uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo maamulada qaar ay ka goos adeegayaan ka qaybgalka shirkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa si cad u sheegay in uusan shirkaasi ka qaybgalaynin ilaa awoodda amniga dalka loogu wareejiyo Ra'iisul Wasaaraha, madaxweynaha faraha kala baxo doorashada dalka, iyo in saraakiishii weerarada ka geystay Muqdisho xilalkii laga qaado, taas oo la sheegay inuu awood u leeyahay Roble. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa kulan dhinaca qadka internetka ahi waxa uu kula qaatay kulan xubno ka tirsan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Qoraal uu wasiirka soo dhigay barta Twitterka ahi ayaa waxa uu ku sheegay in ay ka wada hadleen dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo taageerada bangiga ee xilligani oo Soomaaliya lagu jiro waqti kala guur ahay, maadaama maalin dhaweyd Bayle uu yiri bankiga dowladda waa sagxadda. Waxaan ka wada hadalnay dib u habeyntii dhaqaalaha Soomaaliya iyo taageerada bankiga. Bankigu wuxuu leeyahay ama uu sii wadaa inuu door muhiim ahay ka ciyaaro dib u habeynta iyo horumarinta dhaqaalaha, ayuu yiri wasiir Bayle. Xubno ka tirsan kooxda bankiga horumarinta Afrika ayaa dhankooda waxa ay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle la wadaageen talooyin ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Bayle ayaa dhowaan sheegay in dhaqaale la'aan ay soo wajahday dowladda Soomaaliya kadib markii caalamka uu ka goostay lacagihii ay ka heli jireen, isla markaasina sagxadda ama eber uu yahay bankiga dowladda federaalka Soomaaliya. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.